بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا عليه قالي قوائد السلامة مربو عالم كاد كجوك تاني يسيدا دو لانتهين ولا شين حياة دو إذن لمركة ليكو لانتي وناكسن إسفصون قدو عن إن شاء الله وحان ذي رجينا يا نبضي عافي ماد بإذن الله الكريم. ولا عليه قالي مركو روحان ذي نكو عدسانايا فلن إنا سبسكرايب إسار تاين جنالك إن شاء الله وحوا إذن كمردي ويسو أن ديري قلين أي إتهاي سيدو كلن مقالة ذي ذا هدي أدك هشان لايك إسار لايك waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkayga uu gaaro dad badan. Marka aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, jasaakallaa kheyr ayaan idin leeyahay sida wanaagsan aad igula socotaan. Insha allah maanta waxaan idin kugu soo talagalay inaan idinla qaybsado sida aan qolkan u hagaajiyey insha allah, oo aan u bedelay googolka ayaa iigu xirneed. Marka insha allah guriidkan ayaa hadda ku xiranayaa oo aan yacni ka helay. Marka biidni illah waan idinla wadaagayaa sidan ayuu ku soo baxay. Quruxda u badan, quruxda badan ay aad arkaysaan markii aan soo dhameeyey. Maasha allah aad ayuu qurux badan yahay, midabka guduudkii balaaga ah. Sidaad arkaysaan waad u jeedaan qolka ayaa ciriiri igu ah walaalahayga qaaliga, aad ayuu ciriiri u yahay oo waabad yacni dareemi kartaan muuqaalkiisa markaad aragtaan. Marka insha allah intaan inuu ka yara weynaan lahaa ayaa fiicnaan lahayd biidni illah. Hadda dres miiraha ama tawaleedka meeshan aan dhigay ma jecli in aan dhigo. Waxaan jeclahay in aan dhigo sariirta dabadeeda ama gadaasheeda, sidaad u taqaanaanba sida ayay ku qurux badan tahay. Sida ayaa anigana u dhigan jiray weligeyba, laakiin hadda gurigan aad ayuu ciriiri u yahay oo ma noqonayso. Marka halkan ayaa iska dhigay oo danta iga fursan weysay. Marka halkanna kuma qurux badna aniga ahaan insha allah. Marka aan arki doonaa sida wax isku bedelaan biidni illahi alkariim. Hadda sidan ayuu ku soo baxay sidaad arkaysaan walaalayga qaaliga. Wax simbal ayaan iska saaray oo aan sharaxaad badan ahayn. Laba shamac guduud ah iyo istaanki shamaca lagu istaajinayay ama la saarayay, cananaaska yar hal xabo iyo labadaas buug ayaan saartay iyo frameka yar. Sharaxaada aadka tirada u badan ma jecli oo meesha dhan inay buuq noqoto ama ciriiri ay noqoto. Marka wax simbal ah oo fudud ayaa wanaagsan inaad iska saaratid. Marka walaalayga kuliga anigan sidan ayaa jeclahay oo aan ka dhigtay qof walba jooskiisa isaga ayaa leh. Marka walaalayga qaaliga sidaad u jeedaanba miiskaas komediinka ama miiska yar ee sariirta dhinaceedana waxaan saartay shamac yar oo kuwa carfa ah, muraayad yar iyo nalka. Just wax ka badan uma baahna, ka kalena hal yacni nal oo keliya ayaa saaran ama laytka oo keliya ayaa saaray. Marka insha allah sariirtan waad arkaysaan barkimaha saaran white iyo waxaa waaye red ama guduud iyo cadaan waaye. Labada xabo hore waaweyn waaye oo waxaan u ekeysiiyey ama ay u egyihiin dufet coverka sidaad arkaysaanba. Halka sariirta gadaasheedna waxaan saaray tareega yar iyo laba shamac isagana iyo cananaaska yar. Marka walaalayga qaaliga just iska simple waaye. Munaasabadaha gaar markii aad leedahay ay waad u sharaxan kartaa sidan. Waxa waaye maasha allah si yaroo iska fudud oo romantic ah oo yacni indhahana soo jiidanaya. Maasha allah aad u qurux badan. Marka walaalayga qaaliga ah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen muuqaalkayga biidni illahi alkariim. Inta dhimanna dhammaystirta ayaan idin leeyahay sidaan u hagaajiyey iyo sidaan usoo yacni nidaamiyey biidni illah waad arki doontaan. Marka mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaal hadaad igu cusub tahay adiga i daawanaya, fadlan channelka subscribe ii saar, likena ii saar videoga haddii aad ka heshid meesha suulka kor u taagan like waaye. Waxaan rajeynayaa biidni illah inaad yacni idhiirigelin doontaan walaalayga qaaliga, aadna waad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan mar walbo. Waxaan idin leeyahay jasaakallaa kheyr, baarakallaahu fiikum. Haddana daawasho wacan sidaan u hagaajiyey walaalayga qaaliga ah. Haddana walaalayga qaaliga ah bismillah, waxaan waaye waxaan bilaabanaynaa hoosheeni. Daahan ayaa iigu xirnaa ama gogoshan daaqada ayaan kasoo furay. Soo marka hadda kii guduudka ayaan ku xiri doonaa mar dhow, laakiin marka hore waan soo masaxayaa biidni illaali kariin. Sidaayay la socda walaalahayga qaaliga ah. Haddana walaalahayga qaaliga ah waxaan masaxayaa muraayadaha sidaad u jeedaanba. Waxaan ku masaxayaa shaambada loogu talagalay in galaasiska lagu dhaqo ama lagu tirtiro, sidoo kale miisaska iyagana galaasiska ah, sariiraha, komadiinada, wax walbo, daaqadaha, armaajooyinka waa ku masaxi kartaa. Wax walbo oo yacni dhalo ku jirto waa ku masaxan kartaa oo waa loogu talagalay. Marka insha allah sidaad arkaysaanba hadda marka u dambeyso oo aan qalajiyo qoyaanka aan ka qalajiyo, waxa ay kusoo bixi doontaa clear ama aad nadiif u ah.
هذا لو حنا أصوات جد سنينا إن أنا مسح وعلبتي أما إن كوميدي نذي إن ما شاء الله هدي أنا وح أن قوانا وح أن جعل هاي ميل والبينا قاعن تمريو وأن هال مري يعني إن ماشاء أن أصوات جستي أن كوضا بحو ما شاء الله سريرها كوميدي نذا إن أرماجة دا وحو إن وضا مسح وعيان جعل هاي هذا وح مسح أنا سيد أركسان بسريرتي دبذي دواية أما دنكي دنبي إقذالي so marka xaqii horan waan soo masaxay xaqan dambe ayaa hadda maraya walaalahayga qaaliga sidaad u jeedaanba maradaas yar oo aadka u jilcan ayaan ku masaxaya aad ayaan u jeclahay marada ma sha Allah waan ilaaliyaa oo waxa waaye iga ma dhamaato mana tuuro ma sha Allah aad ayay kuugu dhaqeysa oo waxa waaye ma sha Allah een markii aad ku wixisid een shampoo yar ama biyo iyo shampoo aad isugu dartid clear aya kadigaysa ma sha Allah marka walaalahayga qaaliga sidaad u jeedaan ba hada si wanaagsan ayaan u masaxay gabi ahaanba insha Allah oo waxa waaye dhas yar ayay leedahay in maalin walba waa la masaxaa soo marka wasaqsas u badan ma yeelanayso hadii maalin walba aad yani guriga gacanta marinaysid marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah sida ay la socdo hadaa igu cusubtay kusoo dhawo channelkayga insha Allah waxaan ka codsanayaa ina subscribe ii saartid mar labaad walaalahayga qaaliga dhiirigelinaya ii tahay insha Allah videogeen hadii aad ka heshidna sidoo kale like ii saar like waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkayga faafo in aadna waad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga mar walba waan idin xasuusinayaa insha Allah ina subscribe ii saartaan biidnillahi alkariim ana waxaan qabanaya waxa waaye in aan idin la wadaago ayaan jeclahay idin soo geliyo wax walbo markaas leeyahay way ka faa'iideysan karaan walaalahayga qaaliga qof walba uu garanayo sida hawl loo qabto laakiin just waxay iga tahay dhiirigelin in aan isdhiirigelino motivation oo fadhiga aan ka kacno biidnillahi alkariim marka aad waad u mahadsantihiin waxba warkayaan idinku baadinin jasaakallah haddana walaalahayga qaaliga ah waxaan masaxayaa muraayada dheereed ee istaaga ahayd sidaad arkaysaanba muraayada geesaheeda ayaan marka hore masaxayaa muraayadan waxaan ku masaxay waxa waaye istaraashadaas yar ee aan ku masaxay imika sariirta marka muraayada dhexdeedana waxaan ku masaxi doonaa qaybta dhexe tiish yar oo loogu talagalay iyo shaambad yareed aan idin tusaayay ama biyihii yaraa ee loogu talagalay muraayada ugu dambeyn hadda waxaan soo gaaray walaalahayga qaaliga ah armaajadii armaajada dharka lagu guro waaye guriga ayay ku taalaa badanaa waxa waaye meeshan armaajooyinka adiga ma soo iibsanaysid guryaha ayay ku wadayaan sida u badan yihiin marka guryo qaar oo armaajooyin lahayn oo lagu dhisin way jiraan soo marka kuwaasna adiga ayaa soo gadanayo oo qarashka iska bixinaya marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah haddana insha Allah sariirteena ayaan mar dhow gogolinaynaa sida ay la socdo waan dhameeyey hawshii masaxaada biidnillah sida ay la socda haddana sariirtii ayaan soo gogolay walaalahayga qaaliga ah sariirta marka hore sida aalaaba aniga aan u gogolado waxa waaye busto ayaan saaraa joodariga korkiisa busto la-aan waxa waaye ma jecli joodariga keligiisa in aan go'a saaro marka sidaas ayaana wanaagsan kadibna go'i ayaan kusoo gogolay oo laba go ayaan ku goglay intaa kadib daahi waa soo xiray waad arkaysaan walaalahayga qaaliga ah sidaan u soo xiray go cad markii aan ku goglana biidnillaa barkimihi ayaan soo saari doonaa insha Allah kadibna dufeedkii ama bustihii oo sariirta korkiisa aan saaran lahayn ayaan soo gelinayaa maradii loogu talagalay ee dufeed coverka insha Allah marka walaalahayga sida ay la socda insha Allah step by step aadna waad ugu mahadsantihiin daawashadii hadda sariirta waxaan soo saaray laba barkimood sidaad u jeedaanba barkimahan waa laba barkin oo yacni waaweyn insha Allah barkimihii u horeeyey aan soo saaray waaye waxayna ka kooban yihiin guduud iyo madow iyo wax yaroo cadaan ah sidaad arkaysaanba joodarigana mara cad ayaan kusoo gogulay walaalahayga sidaad horey u aragteenba marka insha Allah hadda waxaan soo saaranaynaa barkimihii qaybihii kale insha Allah ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiina haddana waxa waaye laba kale ayaan soo saartay oo cadcad sidaad u jeedaanba sida ayaan kusoo wadayaa walaalahayga qaaliga ah daawasha wacan biidnillah inta aan kasoo dhammaynayo يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكواني يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني
اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكواني اشكي عليك احوالي وانت الكريم العالي اصلح جميع اعمالي بالنور والايمان اشكي عليك احوالي وانت الكريم العالي اصلح جميع اعمالي بالنور والايمان يا ربي يا رحماني يا خالق الانسان اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكوان يا ربي يا رحماني يا خالق الانسان اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكوان الروح لك محتاجه ما لي بغيرك حاجة أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان أروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان يا رب.